aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago hal qodob oo runtii aan aad iyo aad muhiim ugu arkay. Dadka Soomaalida ama Soomaali markaad tiraahdo, sawraca koowaad ama baadi socda koowaad waxa weeyaan waa afka. Imika waxaa muuqata afkii, af Soomaaligii inaan dan badan laga gelin. Af Soomaaligii maaha af la cilmiyeeyey ama maaha afka waaf waxa weeyaan aqoonta ka sii turkaya. Taa waxaan leeyahay, imika waxa aad wax loogu bartaa waa afafka kale, waa af English iyo af Ingiriisi iyo af Carabi iyo dasawsi socow. Marka afku marka waa aqoonta ka durko, marka afka la aqoo, yacni aan la aqoomayn, waxa weeyaan afkaas wuxuu halis u yahay inuu nuglaado, in afkii aan muhiimad badan la siin. Marka wuxuu noqonayaa afka af lagu hadlo oo aan waxba lagu baran. Marka dambena afku saaxadda ayuu ka baxayaa. Marka waddanka Brazil, waxa weeyaan afkii asalka ay u lahaayeen waxaa meesha ka saaray, waxa weeyaan waa afka Portugiiska, waayo wuxuun bay siraan sidii dadku isu fahmaan afka ku hadla. Marka dambena waxa weeyaan afkaas ma manhajka loogu qoray, dadna afkaas uu ku daayay. Marka waxa weeyaan innaga afkii af maaha dadaal badan lagu bixiyo, lama baaro, lama cilmiyeeyo, naxwihiisa lama dhiso, gudiyo ka shaqeeya ma jiraan, xafiisyo ka shaqeeya ma jiraan. Waxa weeyaan inta ka shaqeysaana waa in istirtay, weliba dad badan ee la sii yaabaan ma garanaysaa. Afka dowladun baa ilaalin karta oo dowlad baa dhisi karta, oo afku wuxuu ka mid yahay waa waxa ay dowladuhu u samaysan yihiin in afka la yeelo. Afka marka yacni afka wuxuu ka turjo, wuxuu macnaynayaa, u caddaynayaa waxa weeyaan waa baadi socda ummadda. Marka haddii la ilaalin waayo oo tacab la gelin waayo oo la dhisi waayo oo laga ilaalin waayo galdaloolada, waxa weeyaan afkaasi waa ku daynaya. Marka Soomaaliga erebixin looma samaynayo, lama qoray dhiganayaal cilmiyeysan, buugaag cilmiyeysan oo afka dhisaya, erayadii lama ururinayo, qaamuusiyo lama samaynayo. Marka muxuu ku dambaynayaa? Wuxuu ku dambaynayaa af lagu hadlo oo dhilmaya oo erayo badan ay gelayaan. Marka dambena waxaa ka sii lumaya erasaleedyada. Erasaleedku waa erayada oo afka ku fadhiyo. Imika erayada baxay waxaa ka mid ah weji. Weji imika waa Carabi. Fool baa la oran jiray. Waxaa keliya dadku xun bay ku mahmaan, far keliya fool ma dhaqdo. Innaga foolka waxaa laga yaa dadka qaar inay u yaqaanaan kan meelaha qaar, laakiin fool waxaa laga wadaa far keliya fool ma dhaqabo. Marka dambena fool dhaqo ayaa bedeshay, marka waa fool dhaqo taas ma ogtahay. Laakiin weji ayaa meesha ka saaray. Marka waxa weeyaan afkeenna aynu ilaalino oo aynu tayayno oo aynu soo jeesano. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mahadsantiin. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo fariinta gaabadii la wadaagayay. Si heer salaam aan idin salaamayo.